kulan waan wanaagsan xeerta wada naga la socota email walba joogtaan iyo si walba aad noo maqleysaan ku soo dhawaada war waxaan dalay dibadba idinka inaan halkan idin ku soo gudbin doono hadii ee bay yiraahdo waa maalinimo isniin taariikhduna ay ku beegantahay 9/5/2022 qodobada wararkeena ugu dorroona waxaa kamida dagaal ka soo cusboonaaday dalka Itoobiya iyadoo maalmihii ugu dambeeyay ee gabi ahaanba Itoobiya ay xaaladeedu iska qasnayd hase ahaatee dagaaladii waaweynaa ee sanadkii hore ka socday ay ka duwanayd ayaa waxa soo cusboonaaday dagaal aad u weyn oo maanta dhaxmaray baa leeyahay ciidamada deegaanka Axmarada iyo kuwa Tigreega kuwaasi oo la sheegay inay Tigreegu dagaal ku soo qaadeen deegaanka Axmarada maalmihii ugu dambeeyay waxa ciidamada Tigreegu ay wadeen hanjabaado ay u dirayaan ciidamada Axmarada oo ay sheegeen inay deegaanka Axmarada iyo midka Canfarta oo labadaasiba ay daris yihiin in ay weerar ku soo qaadi doonaan oo ay gacanta ku dhigi doonaan dambiilayaal ay sheegeen in ay xasuuq u geysteen dad rayid ah oo ka soo jeeda qoomiyadda Tigreega waxa sidoo kale to la sheegayaa in dagaal ka socdaan xadka deegaanka Tigreega iyo midka Eritrea kaasi oo Eritreana ay sheegtay in ay degmooyin iyadoo ay leedahay ay weerar ku soo qaadeen ciidamada Tigreega waxa sidoo kale la sugahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo isagana gaaray caasimadda dalka Itoobiya iyadoo diyaarad loo soo diray oo ay Itoobiya laga leeyahay waa Itoobiya Airlines ay gaadhay magaalada Muqdisho hadaba ujeedka muxuu yahay madaxweynaha iyo safarkiisa ayaan iyadana idin soo gudbin doonaa hadii ay ba yiraahdo waxa sidoo kale warkan idin kula wadaagi doonaa deegaanka Soomaalida iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyay iyo ciidamada jabhada xoreynta Oromia iyo ciidamada DU booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida dagaaladii dhaxmaray iyo xaaladahooda meesha ay marayaan iyo ciidamada DU booliska oo jab weyn loo geystay sida ay sheegtay ciidamada jabhada xoreynta Oromia oo sheegay inay deegaanka badan ka qabsadeen maalmihii ugu dambeeyayna dhoolatusi soo saarayay waxay isku dhahay kula sugan maxamed waxaana isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka Itoobiya ee waxaan soo een aad iyo aad baan mahadsantahay santago een aan ku bilownay ciidamada Axmarada ayaa la sheegay in ay iyo ciidamada Tigreega aan dhahay ayaa weerar waxa la yiri iyo dagaal weyn maanta dhaxmaray een maalmihii ugu dambeeyayna deegaanada way iska yara deganaayeen oo dagaaladu si goos goos ah ayay u socdeen hase haddii dagaal foolka foola waa laga nastay bilii ugu dambeeyay een say wax u dhaceen weerarka ayaa soo qaaday dhimashadu maxay tahay khasaare intee dhanba halkaas soo gaaray een aad iyo aad baan mahadsantahay santago sida een ay ku warramayso warbaahinta dalka Itoobiya waxa ay sheegayaan in dagaaladu weyn ay ka socdaan waqooyiga galbeed dalka Itoobiya halkaasi oo jeneraalka ciidamada ugu sareeya uu sheegay in wax walba oo awaamira oo ay farto taliyaasha asaga ka sareeya sidoo kale to dhamaan jeneraalada ugu sareeya dalka Itoobiya in ay ayagu diyaar u yihiin ciidankiisana uu gabi ahaanba cagta marin doono wax kasta oo loo igmado in ay qabtaan waxaa dagaalo waaweyn ka socdaan deegaanka Axmarada iyadoo isbuucyadii ugu dambeeyayna halkaasi ay ka jirtay colaad diimeed oo u dhaxaysa dadka degan magaalada Goonr iyo sidoo kale to deegaanka Axmarada ururka ka dagaalama ee Faano waxaa Faano iyo sidoo kale to ciidamada dowladda ee dowladda deegaanka Axmarada lagu amray in ay iskaga baxaan magaalooyinka Humeera iyo sidoo kale magaalooyinka Dariska la halkaasii ay ku sugan yihiin ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan militariga dalka Itoobiya taliyahaasi ee guud ee ciidamada kumaandooska waqooyi galbeed dalka Itoobiya General Getajo Gudina ayaa sheegay inay ciidamadiisu diyaar u yihiin wax kasta oo waajib ah oo ka saaran inay difaacaan dalka Itoobiya sidoo kale generaalku waxa uu sheegay inay awood u leeyihiin cid kasta oo soo dandaansata ama xadgudub ka samaysata ama ka geysata deegaanada gobolka Axmarada in ay iyagu gacan ay weyn ay ka qaadan doonaan gabi ahaanna ay cagta marin doonaan cadawga uu ku sheegay in ay kala geynayaan Itoobiyada midaysan waxaa sidoo kale to iyadana jirto dhaqdhaqaaqyo xooga TPLF oo gabi ahaanba isku ballaarinaya xuduudda ballaaran ay la leeyihiin deegaanka Axmarada iyo Canfarta iyadoo dhinaca kalena xoogagu ay sheegeen in ay daandaansi xoogan ay ku hayaan ciidamada Eritrea ee xuduudda ay la leeyihiin waxaa la arkay sawirro muujinaya ciidamada dalka Eritrea oo gubayo dhanka kalena gudaha u soo galayo degmooyin ka tirsan deegaanka Tigreega waxaana marar badan baaq ay soo saareen ururkani ay ku sheegeen in dhibaatada ay Eritrea ku haysa deegaanka Tigreega ay tahay mid aan indhaha laga qarsan karin isla markaana ay tilaabo adag qaadi doonaan haddii ay lagama maarmaan noqoto waa hagaag waxaana waxaa noo bayaamisay in dagaalo waaweyn ka socdaan deegaanka Axmarada dhinaca Eritreana way ka socdaan dagaaladan Eritrea waxay sheegtay in ay soo qaadeen xogaga Tigreega Axmaraduna waxay sheegtay inay Tigreegu soo qaadeen yaa duulaanka soo qaaday deegaanada lagu dagaalaya si xaggee hoos tagaan markaan u tagaan ka hadalay dhinaca Axmarada sad ogtahayba deegaanadani waa gobol la isku haysto oo xuduudda dhaca oo dhanka kalena xoogga TPLF iyo sidoo kale Tigreegu ay leeyihiin annaga iskale dhanka kalena Axmaradu ay dhul balaarsi weyn wado sidaad ogtahayba Axmarada
إن مالمه يعني إن سندد وجود بيسيب دول بلارسي جاي داندانس جاي ودي عاد يو وينا دكان كصومالي ده كله تو إن دكان كإن عنفر تو كله تو دول بدن أي كهستا والسحوجة أي أحمرض وجهستا إن منا واحد مدابة إن أحمرض وح أي قبسطة إن لافوجي موجي عن لق لقكرين دكان كإن أرمضة يسدو كله أيه أنا وادر تا تقال خير أحصعده أو كصلا يستن دول يسدو كله تو قوميت إن أنك كله تو دقال ديمت أيه بلابين أو أيه ربين إن إثيوبيا ده مدرسان أكو كل جيان لكن أرنتاسي واحد مدا إن مركز دمبا إن مسلمين تديان كا إن أحمر هذا أيقو أيكر وقصدان من نمذا يستقل وذا جركا إسلام مركز أنا أي دولة فدرال كإثيوبيا قعد صدان إن إذا ما نبض سجده هالكاسي لكانوا إلى اليو لبعت هذا يستقل تو إن هجر ده مدا أيقو جيسن ين حوجج مدرسان أحمر هذا إلى إن نينا عكرة إن دقالنا هات الحدود كصعده وحوي دقالك أول بود حيي إذا ماذا تبي ألفت يكو أحمر ذا وأيوة دقال قوم يديد أو إنبا أن استاجينين إسلام كان أي ربان إن حوج تبي ألف أي كجران أما أي إن عذو يسدك لا تطلب تذي لوجو جستال كسي أي أرجاسي أي كم ذيسين أي سميان إن وهجاك مالك هريا هيد مركو رزيل وزارة تلك يتوب يأو إعلامي إذا ماذا أحمر ذا يكو سجن قبل كان هذا الأسبوع هيستو إن كصعب بحان أو أمر كبحيين صباحاً أحمرضنا باقي صارين وحكي كل شيء جانا دهن عرنت أسي وعرين لقى حناقة حس بقى قد دقائق حرية ده أحمرضة وحي شيء جاني عرنت أسي لود القادم كرين مرحدي تقال الذين عيسو عدان رزل وزاري هتلك وسرين أو كوب باقي إن لقى صباحه إلى ماذا ماشى لقى صارو تي بي ألف يلا تقال ميسا إن هرتدك تايبا تي بي ألف إن عداود دولة فدرالية إثيوبيا كرد حيس يجرتو وعجرتو عداود أيجا يقوم يد أحمر ذا كرد حيس يجرتو إن وحيابها سيعطن أو يسبر صدي إن أي حوج تي بي ألف تقال كلك سكوضان إن هدي قبل كان لقبه حوج تي بي ألف لقبه إن تي بي ألف تقال ما وضيس لكن إن تي بي ألف ملك اللقمة بحيو أحمر أنتم متكن اللي هي لقبه يا أبو قبل كان كبح marka arintaasi ay hadda daba joogtaa ciidamada dawladda federaalka ee ku sugan halkaasii ayaadna mudahaatan inay dhaqdhaqaaq weyn iyo hanjabaado ay soo saarayaan oo ku aadan cid kasta oo ku soo duusha gobolkani ama imaato inay tilaabo ka qaadi doonaan ay oo dhan kalena in ciidamada axmarada lagu talagalay in halkaasii ka baxaan ay wali ku sugan yihiin furmaha hore ee dagaalka een waa hagaag dhinaca Eritrea horaanna waan sheegnay asii bayaamine waxay sheegeen in duulaanka ay soo qaadeen Tigray ay soo qaadeen deegaanadana ay yihiin deegaano Tigray ay leeyihiin Eritrea ay leedahay een Tigray waxay sheegeen in ciidamada Eritrea ay gudaha Tigray ay ku jiraan oo ciidamada Eritrea ayaa shacabka xasuuqay sheegeen een dagaalkan soo cusboonaa halka ka soo cusboonaaday maaki horaanba socday deegaanadii horaanba dagaalka ka socdeen ba ciidamada Eritrea ayaa gudaha ku jira deegaanka Tigray misana Tigray ayaa Argosi u shaqatay een sadex octobar deegaankani murankiisu ma dhamaanayo dhulka hadda la isku haysto waa dhulkii awalba Ethiopia ay ka haysatay Eritrea een isla markaana lagu beeray dad Tigray ah oo halkaasii wali ku hayay ee ku sugnaa een Tigray dhulkan waxay u arkaan inay ayagu leeyihiin dhanka kalena waxay kuwan waxay u arkaan inay dhulkan ayagu ay leeyihiin waa dhulkii markii ra'iisul wasaaruhu u fasaxay waaye waxa isku haysto waa hagaag waqtiga aan ugu yar aad baad u mahadsantahay een waxana dagaal dadka dalka Ethiopia dhamaan buu huraya magaalada Addis Ababa gobolka Jima ee qarka u saaran dagaal ayaa ka socda een waxay dagaal ka socdaan dhamaan dalka Ethiopia ee qoomiyadaha kala aragtida duwanaansha ayaa jira kala shika ayaa jira isku gudubku waa yar yahay isdhex socodka dalka Ethiopia aad buu xun yahay een ayadoo xaaladu ay sidaa tahay haddana een madaxweynaha dalka Soomaaliya wuxuu safar u aadayaa ba leeyda caawa een magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia een maxay tahay safarkiisa walo doorashadii Soomaaliyana ay qarkaba soo saarantay oo lix bari ay ka dhimantahay een horta xaalad amni oo adag hatan kama taagno magaalada Addis Ababa oo madaxdu way tii kartaa madaxda caalamka dhan ayaa u kala goosheysa waxa jira dalxiistayaal een laakiin gobolada ay dagaaladu inta badan ay ka socdaan waa gobolo magaalada een caasimada aad oo yar durugsan een isla markaana ciidamada dalka Ethiopia ayaa nab amniga iyo sidoo kale nabada sugaya een sidoo kale to waxa jira een kulankan ama safartan madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo waxay salka ku haysaa een heshiisadii iyo sidoo kale isafagaradkii ka dhacay geeska Afrika ee madaxweyne Afwerki iyo sidoo kale to een Abiy Ahmed een ay hormuudka ay ka ahaayeen een haatana waxa jira kulamo ay yeelan doonaan labadani saddexdini mas'uul iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka kala imaan doonto een bariga Afrika iyo sidoo kale to dhamaanba een wadamada East Africa een kulamadani inta badan waxa diirada lagu saari doonaa haday dhacdo dib u doorashada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale waxa ayay kala gudboon iyo taageerada ay u hayaan
يسدو كلا تو حديدك إن دلال كان مدلك إثيوبيا يسدو كلا سوماليا إن وحيابها إيكي جيسان كوران لنكا أمنيغا دورشادا يهدين نقطة سدو كلا إستحقالكا إن أمد سوماليا سيئو جيدبا إن إنتي كوري سيئ دورشاد محمد عبدالله فرماجو إن دلك إثيوبيا يسدو كلا سوماليا أدى يسكوح مايان مركي لغار يابو إن سياسيين على شهادة الشقيستيالة ودلك إثيوبيا كسو جدو وقاسي جيري سياسة دلك إثيوبيا إن شانتي سنة إهاتن محمد عبدالله فرماجة وطلده هاي إن وحد مدى إن فرقلنتي شيشيه ودمدى جيسك أفريكا سيدا إن ودن كان إن إرتريا يسوك الإثيوبيا يودمدى كينيا أي يراتي فرقلنتي إسلامار كان أي نقطة ودن مدح بنان ودن كصوماليا وأفاريس يسوك كل النظام كيسا أساء قونيوا مركا عرين تاسي أي الرحمة إن لغوسي حوجي هذه أدبال ما سنتهي وعنا كاسي وحوها محمد وعانا وإن لسو حسيني حالة دي وقود دنبيه دل كيتوبيا داود الذي كان ود ما سنتهين وركا مركا حقين تنكا قارينان وحالي دي كتاقينان نبت قليو.